بسم الله الرحمن الرحيم صباح وناكسن وركا صباح نيمة راديها كل مية وحا وقوة وين مدحوين حسن شيقو الشيرين دوان الشباب لغا ساري دونه قوبها ايكا جوغان صوماليا وحيا الوراء وحالي دقمدا كاران كدلي شيق عان كاها حافد ديكوه دقمداز لغال دور جيها وساكي مركي لكا قرحي مقارد اللاس عانو دي حرونتا قوبال كسول ka golaha wadashiga qaran oo la soo gabagabeeyay iyo guddi loo xil saaray xalinta tabashada maamulka Puntland gudoomiyaha golaha shacabka wasaaradda waxbarashada ka dalbaday in sharciga waxbarashada la horkeeno baarlamaanka dalka in dibaan ka tirsan golaha shacabka uu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya wararka dunida inteeda kalena waxa ugu dooroon Madaxweynaha Turkiga oo sheegay inuu taageerayo dhameystirka xubinimada dawladda Finland ee isgaashaanburta NATO iyo dawladda Mareykanka oo taageertay go'aanka maxkamadda dambiyada caalamka ee ICC ay ku soo xireyso madaxweynaha Ruushka U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena marka la subax wanaagsan saaxiibyal waa sabti taariikhdan waxay ku beegantahay 18ka bisha 3aad sanadku 2023 intii aad maqasheen qodobada warkeena ugu waaweynay ay ahaayeen warkaas oo dhameystiran waxa la diyaariyay wariyaha deeqa maxamuud maxamed mahadsanid ahmed dirir nur war soo saareena saaka subax wanaagsan saaxiibyal waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in dhawaan al shabaab laga saari doono goobaha ay ka joogan Soomaaliya علي علمي سلاد هينو فافاهيو مدحوناها الصومالية حسن شيق محمود ايا قدبتك الجيدي كدب مركي حالي او صوحرمي شيركي ودا تشيق قران اي قدحي مدحدة الدولد دا فدرالك ايو كوبة الدولد قبل ديدا مدحوناها ايا الشيقي اندقالك الشباب او دلك كب اللابان دونا دوان اسلام مركانا لغا ساري دونا قوبها اي كجوغان ديگان ندا اي دقموين كاكتر سنمامو قبل ديدا madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in si isku mid ah dhawaan dalka ugu bilaabanayo dagaalka isla markaana maalmo lagu soo afjarayo dagaalka Al-Shabaab iyo deegaanada ee dalka ka joogan waxa sidoo kale ayadana meel fiican maraysa ee dib u xoreynta dalka oo runtii hawl aad iyo aad u culus dadka Soomaaliyeed meel kasto ay joogan ay u istaageen kuwana ay ka qayb galeen kuwana ay u diyaar garaysan yihiin kuwana ay ku jiraan ay u kala qaybsamaan ma jiro qof Soomaaliya oo caawa Soomaaliya degan oo jooga oo aan door ku lahayn ee dib u xareynta dalka mid diyaar garoobay mid hadda diyaar garoobaya mid diyaar garoobay oo dagaalkii galay mid gabagabo ay u mareyso intaba dadka Soomaaliyeed maadiya ka gaarto runtii aad iyo aad ayay dadaalkaas ugu jiraan dhamaan dawladaha xubnaha ka dowlad goboleedkan waa ku wada jiraan kuwana dagaalkaas si xoog leh uga dhacayo gabagabay marayaan kuwana haday bilow yihiin laakiin kuwa hadda bilowga ama diyaar garow ku jira sidoo qayb bay ka ahaayeen kuwa kale markii ay dagaalku dhaxda uga jireen oo nooc ka qayb qaadashaduna waa nooc badan tahay hadba intii duruftu ay saamixaysay ayaa looga wada qayb galay inta dhimana sidaas oo kale ayaa looga wada qayb galaya dalkuna mar dhow Ilaahay idankiis waa xoroobaya dhamaantiis hadii aan la yiraah hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya iyada oo maalmihii la soo dhaafay uu socday abaabul military iyo duulaan kalena al shabaab ay ku wajahan goobaha ay ka joogan Koonfur Galbeed Galmudug Hirshabeelle iyo Jubaland markana koox ciyaal weera ah ayaa xalay degmada Kaaraan ku dilay sheeq caanka ahaa xaafada Diko ee degmadaasi Axmed Dirir Noor war soo saareena saaka la diyaar koox ka tirsan ciyaal weero oo ku hubaysan Toori iyo Mindiyo ayaa xalay xaafada Diko oo ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxay ku dileen Allahu naxariistay sheekh aan ka xaafada Diko ee degmada Kaaraan
مرحوم كلا دليل يا لوم بقى عبد الشيخ موليد معلن عبد الله وحانا وعنك حافظاسي شيخ حلق كلا دليل وحوسي سعودي حافظي سوحونا كتري مسجد ويسقو مسؤول كها كوحد عيال ورضا يا وري سيد الله شاقي وحين كودفتان إن كبضا شن توري أما شن مندي وقيبها كلا دوني جركي سائي كدفتان هالكاس يا لقا ذي مرحوم كميت كيسا هذا ميت كم إذا حرت مسجد كوكسقنا شيخاني وحبره يعني قد كتلفون ككل حيرني وحنا وحكو ديني سيدا وضعي واركن مدي أول دافع مدي أول دوك على دردامني وهو يزعوك أنت هي على والله شغلي أخذت على والله شغلي ديلك كذب ما جرت إن لوجول است إن قعنت لوجول ده فجي فكاس كست أنا كده لقف مارك يا أركن كذي جايز وحوي أو عم زايد بني بيا لو ما رو حرك تبغى رأي أو kooxaha ciyaal weerada ayaa bilahi u dambeeyay maalmihii u dambeeyay waxa ay dilal kala duwan ay ka geysteen qaybo kamid ah magaalada Muqdisho degmada Kaaraan waa meelaha ugu badan ee Muqdisho oo ay dadku cabsii xoogan iyo walwal ay ka qabaan kooxaha ciyaal weerada tirada oo jeer oo horana waraacinkan oo kale ay ka geysteen qaybo kamid ah magaalada Muqdisho mahadsanid ahmed markana dagaal dhowr jiha ah ayaa saakiin markala ka qarxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool shucayb maxamed daahir hayno waramo waxaa dagaal culus saaka markal uu ka qaraxay bariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaalka oo u dhaxaya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC ayaa markal saaka ka qaraxay magaalada Laascaanood oo maalmihii la soo dhaafay ciidanku ay isku horfadhiyeen hoggaanka dadka deegaanka ee SSC ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ciidamada Soomaaliland ay dhowr jeho weerar kaga soo qaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool balse iska difaaceen ciidamada deegaanka ee dagaalka ku jira kuwa maamulka Soomaaliland dagaalka markala ka qaraxay Laascaanood ayaa waxa uu yimid iyada oo maalmihii la soo dhaafay wada hadal dhaxdhaxaadin ay waday dawladda Itoobiya ka oo lagu dhaxdhaxaadinayo dhinacyada isku hor fadhiya magaaladaasi shacabka ka barakacay dagaalada ka socda Laascaanood ayaa waxa ay maalmihii la soo dhaafay gaarayeen deegaano hor leh iyada oo dowlad deegaanka ay tahay deegaanka ugu badan ay gaareen dadkii ka barakacay magaalada Laascaanood baaqyadii ka soo baxay beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya wali kama aysan dhaqan gelin Laascaanood oo dagaal ayaa markala qarxay iyada oo la soo warinayo in saacadihii la soo dhaafay ciidamada Soomaaliland isku urursanayeen agagaarka saldhigii dhawaan laga saaray waxaana dagaalka saakay uu ka socdaa bariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool Ahmed Dirir Noor oo studiyaha igula sugan Ahmed ee xaaladda magaalada Laascaanood maxaa ka soo kordhay dagaal ma santa haystaad maqashaba ama wariyeen Shucayb uu ku faafaynayo dagaalka ayaa saakidii hore ee qarxay markale bariga iyo koonfurta magaaladaas iyo galbeedkaba oo dhowr jiha ayuu dagaalku ka qarxay imika oo idin la hadlayna ama dhageystayaasheen aan la hadlayna oo soconaya dagaalku khasaare kala duwan ayaa jira laakiin hubantii ma ahan khasaaruhu in la helo ila rasmi ah oo khasaaraha warin kara laakiin goor dhow oo imika aan dhageystayaasheen aan la hadlayna ah waxaa jira maxaabiis ay sheegeen inay soo bandhigeen ciidamada deegaanka ee Sool iyo Sanaag ee ka dagaalama magaalada Laascaanood oo ay sheegeen inay ka qabteen ciidanka Soomaaliland oo ay nolosha ku qabteen sidoo kale waxaa jira in isla ciidanka Soomaaliland ay ciidan iyana ay soo bandhigeen oo ay sheegeen inay yihiin ciidanka dadka deegaanka marka labada dhinacba guul ay kala sheeganayaan oo waxay soo bandhigayaan dadkii ay ka qabteen labada dhinac dagaalku waxa uu moodaa inuu sii xoogaystay saakay Laascaanood oo inta badan laga qaxay
way haawaneysa oo dadka si barakac ayaa markale cabsi qaba oo xaafada ka agdhowaa dowladka magaaladaas oo dadku ay ku hareen ayaa saaki barakac kala sameynaya xaaladda magaalada Lascaanood ma wanaagsana weeraradaas iyo dagaaladaas soo cusboonaaday ayaa jira wixii waraa wararkeena ibraambiyan dambe ay saaxiibadeena ku maqla doonaan deeqa shirkii golaha wada tashiga qaran ayaa la soo gabagabeeyay iyadoo oo gudi loo xil saaray xalinta tabashada maamulka Puntland Cabdiraxmaan Axmed Gacal hayno waramo magaalada Beedhabe xarunta gobolka Bay waxaa xalay lagu soo xiray shirka golaha wada tashiga qaran kaas oo labadii maalin ee la soo dhaaf u socday madaxda dawladda qaar kamid ah kuwa maamul goboleedada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir sida ku cad warbixintii laga soo saaray shirkii xalay ku soo gabagabeeyay magaalada Beedhabo madaxda ayaa ku heshiiyey federaalenta maaliyadda dalka dimuqraadiyeynta iyo doorashooyinka dhameystirka heshiiska qaab dhismeedka amniga qaranka iyo arrimo kale warbixintii la soo saaray ayaa lagu sheegay in golaha si adag uga dooday arrimaha doorashooyinka gaar ahaan in doorasho qof iyo cod dalka laga qabto waxaana golaha ay isku raaceen in gorfeynta arrimaha doorashooyinka lagu dhameystiro kulanka kan xiga oo dhici doona May sanadkan golaha wada tashiga qaran ayaa sidoo kale warbixintooda gudis kaga soo dhaxsaaray kaas oo ay xubno ku yihiin madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle Galmudug iyo Koonfur Galbeed kuwaas oo loo diray inay soo talabixiyaan abashada Puntland kuwaas oo loo diray si ay ula xajoodaan isla markaana ay uga qaataan doorkooda wada hadalka masiirka dhameystirka dowlad dhiska dalka maamulka Puntland warbixintii ka soo baxay shirka waxa warbaahintu akhriyay afyeenka madaxtooyada Soomaaliya golaha wada tashiga qaran ayaa kulankooda uga dooday ajendayaashii lagu balansanaa ee federaalaynta maaliyadda dalka dimuqraadiyadeynta iyo heshiiskii doorashooyinka labada heer ee federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dhameystirka heshiiska qaab dhismeedka amniga qaran ee abriil 2017-kii sidoo kale golaha ayaa iska xog wareystay xaaladda amni ee dalka saameynta abaaraha iyo qodobo kale qodobada heshiiska ee shirka ka soo baxay iyadoo la tixgelinayo heshiisyadii iyo warmurteediyadii ka soo baxay shirarkii hore ee golaha wada tashiga qaran goluhu marka laga reebo Puntland wuxuu ka wada hadlay kuna heshiiyey qodobada soo socda iyo lifaaqyada qodob kasta oo la socda warmurteedkan koow federaalaynta maaliyadda dalka iyadoo la tixgelinayo heshiiskii asteynta awoodaha ee goluhu ku heshiiyey December 2022-ka goluhu wuxuu isku raacay in la qaato mabaadiida federaalaynta maaliyadda oo ka kooban koow asteynta iyo cayimida ilaha dakhliga labo wadaaga dakhliga sidoo kale goluhu wuxuu ku heshiiyey in la unko laba hay'adood oo kala madax bannaan oo aan looga maarmin hannaanka federaalaynta maaliyadda oo kala noqonaya koow hay'adda dakhliga qaranka labo guddiga qoondeynta iyo dardargelinta dakhliga goluhu wuxuu isla qaatay jadwal qeexaya sida mas'uuliyadda dejinta siyaasadda canshuuraha ay u kala leeyihiin dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka goluhu wuxuu isla gartay in deymaha dalku uu mustaqbalka qaadanayo ay noqdaan deymo u adeegaya horumarinta dhaqaalaha dalka oo la gelinayo mashaariic isbixin kara loona qoondeeyo si isku dheelitiran loona maamulo si hufan isla markaana aan culays deymo saari doonin jiilalka Soomaaliyeed ee mustaqbalka goluhu wuxuu isku raacay in lagu sii dhaqmo heshiisyadii iyo is-afgaradyadii hore ee daadejinta maaliyadda dalka inta laga howlgelinayo dhisidda labadan hay'adood ee kor ku xusan shirkan xalay lagu soo gabagabeeyay magaalada Beedhabe heshiiska laga soo saaray waxa ka maqneyd maamulka Puntland iyadoo aan la ogeyn sida ay saameyn u yeelan karto magnaasheeda dhaqangelinta qodobada ay isla qaateen madaxdii ku shirta magaalada Beedhabo Xildhibaan Maxamuud Sisey oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay xilli dambe u geeriyooday xanuun maalmihii la soo dhaafay uu la ildarna isbitaal ku yaala caasimadda dalka Kenya ee Nairobi ayaa lagu la tacaalayay xaaladiisa caafimaad geeridiisa waxaa xaqiijiyay mas'uul ka tirsanaa dawladda waxaana barteeda baraha bulshada ugu tacsiyeysay wasiirka haweenka Soomaaliya Qadiija Maxamed Diirye xildhibaan Sisey ayaa ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka soo galay dowlad goboleedka Hirshabeelle halka aad warkaasi kala socotaan waa radio kulmiye magaalada Muqdisho markana hadii aan eegno wararka caalamka madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa taageeray go'aanka maxkamadda ICC ee ku saabsan in la soo xiro madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin
oo lagu eedeeyay dambiyo dagaal shakhsi ah uu galay. Waqti hore maxkamadda caalamiga ah ee dambiyada ICC ayaa ku dhawaaqday inay soo saartay amar soo xiritaan ka dhan ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin sabab la xiriiro inuu si sharci darro ah u musaafiriyay caruur Ukraine ah. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa jimcihii sheegay in dowladiisu ay taageeri doonto ansixinta xubinnimada Finland ee isbahaysiga NATO, taasoo fududeynaysa in dalkaasi uu xubin buuxda ka noqdo NATO. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo dalka Turkiga uu ku sugan yahay madaxweynaha Finland isaga oo la kulmay madaxweyne Erdogan iyo waliba madaxweynayaasha kale ee dalalka Finland iyo Sweden ayaa horay u codsaday ka mid noqoshada isbahaysiga NATO muddo haatan laga joogo 10 bilood iyaga oo 10 sano ku soo dhaqmayay siyaasado dhexdhexaad ah. Guud ahaan warkii subaxad kala socoteen KNN waa nagaynta.